xuquuq yeelato. Guddiyo 200 oo guddiyo qaran. Guddiyadaas shaqooyinka ay ku qoran yihiin ayagoo laga shaqeynayo oo la leeyahay guddiga iyo la shaqadaas oo qabilo ayaa inta goob xuquuq ma jirto. Waxaan rabaa marka miisaaniyadu yeesho noqon naas nuujin indhaha aan ku fiirinaynaan ayaa noqonin indha mucaarad iyo indha muxaafad. Shalay mucaarad ahay maanta muxaafad ahay macallimo sameeyayso. Waxaa la rabaa waxa macnaha sameeynaayo waxa waaye waxa aan ku soo dhaaranay oo aakhirana wax nagala weydiinayo wasiirka inuu wax faahfaahsan oo mujmal ahayn oo mugdi ahayn inuu ummadda horkeeno oo wasaarad kasta wax kasta ku baxayo si u kala muhiimsan yihiin. Waxaa arkay wasaaradda waxbarashada sanadka hore iyo sanadka haddii hoos aaday dadkii waxbarashada iska dhaaf maxay sababtay hoos u aaday maxay tahay garsaarkii oo kale racfaankii hoos ay aadeen leey miisaaniyadda dalka si guud ay u korortay maxaa dhacay madacwooyinkii ay yaraaday dhibaatada ugu badan meesha ay ka jirta waa garsoorka adduunyada meesha dadka laga fiiriyo waa garsoorka 700 qaataan garsoorayaasha 2 milyan aan leeyahay kala saaray dad cabdibilayaal wad bajaajay raaca ma suurtagala maaha waxa suurtagal waa been aan isu sheegaynaa nolosheena been ka sheegaynaa waa in lacagta ugu badan horta garsoorka dalka in la geliyo hadii la rabo in cadaalad iyo amni la helo haddii aan taas dhicin ma dhacaysin cadaalad iyo amni la helo dowladnimada ay si sax u socoto shalay wiilka oo iraad waxuu sheegay musuqmaasuqa meesha ugu hooseysa inaan uga jirno adduunyada wasaarad maaliyadda afkeeda lagama rabin inay taas ka dhacdo sababtoo ah wasaaradda maaliyadda labay ka shaqaysaa inay lacagta aruuriso iyo inay bixiso haddii musuqmaasuqa meesha ugu hooseynu ku jirno oo wasaaradda maaliyadda inta u bareerta ay sheegayso yaa yaa laga xisaabtay baa wax laga weydiiyaa yacni annaga lacag ma nool dhiibaa waa maya cidda wax laga weydiiyaa waaye inay afkooda marka ku sheegaan horta sax ma ahayn badyaxtaa la sheegaa in annaga shaafno wax kale ku eedeyna ahayd ayagina waxaa sheegaan meesha waxaa jiro kale oo dhibaatooyinka jir ka mid ah waddankan si guud caqabad u haysato si gaarana waa mid u haysataa jirto waxaa jira hadda oo adinka baarlamaanka hore dad ka mid ahaa ilaa 5 sano la keedin xisaab xir aa isku eedeyhayseen wasaaradda gowaas baryaasha waxay dhahdeen ugu